السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي دمنتي نويني سلامي سود بعد ولا شيء مركة الفيديو عصبني وضفت لنا هدية مركة وبوري يا جنال كسب وقت سبسكرايب نسود يا أصحاب هذا لو ذاك هدية ده ما تصنت هاي ما أنت بحايني بذا بسكوت أن إنا بعادي أنا هذا حب أكون قصمي سو شن دقيقة أنا قصو كل طور مرتي ذا دقو فلسو يا الكاجن سعيد يجعليه نفس دادو مركه اللي دون تاك عليه إلا دابو وعن سوقاتي ويل هذا حب أكون أيام قصو شبتي waxaan ku soo shubay koob oo shaah oo half ah oo half weyn ah oo sokor ah hadaad ma buuxsan kartaa macaanka saaidka deerabtid soo koobka buuxa ka dhigan kartaa makiinada ayaan soo qaatay waxaan ku soo garaacay xabada ukun iyo sokortaara si fiican isku soo garaacayaa kadib baad arkaysaan waxyaalaha kale aan ku daraayo lagama sheekeyn karo buskudkan intee gal jikada ka soo baxa laa 5 daqiiqo kale ku soo kala tuuranaysaa waxaan igra el gimnaa kaamirada host ice suugli waxa maleeynaa inaa si fiican u duubay laakiin way iga qaldaneede isla koobkii oo half kiisa ayaan soo qaatay half asliid ah sidii caday waaye waxaan kale to ku soo darsanayaa wax yar oo vanilla aku soo darsanayaa vanilla dahil heli si noo isticmaali karta wax yar vanilla aku soo daray isla koobkii oo wax yar adiga koob lama dhigi karo laba qaando oo caano boore ee waayaan soo qasay ayaan ku soo darsaday marka intaan si fiican marka isku soo garaaco asxaabtayda qaaliga ila arkaysaan waxyaalaha kale aan ku dari doono fiican markaan intaas isku soo garaacay waxaan ku soo shubtay koobka oo shaaha oo hadati aku cabirinayo sokorta iyo oo buuxa ayaan ku soo shubtay oo bur ah laakiin laba isticmaalaya hadda halkii ayaan ku soo shubay horta si fiican ayaan isku dhex gelinaa gacan leena lama galayo qaandaan rabaa inaan ku qaso marka burka ma ku wada gidinayo waa aragtaan haddana koobka kale ayaan kiskis ugu soo shubayaa soo iisi waaya ku dhex qaandadaas leen ku qasayaan asxaabtayda qaaliga ah lagama sheekeyn karo soo tijaabiya aad iyo aad ayuu u fudud yahay asxaabtayda qaaliga waa ujeedaan burka kiskis iskaga dar hadaadan gacanta la gelino qaanda ku qasaysid burka kiskis la iskaga dar mar walba qaandada lahay soo waa kaasaa sidaas ayaan kusoo dhameeyey kan ayaan soo qaatay waxyaro sharax la intaan isu saaraya sawirkii saraale noqda asxaabtayda kaamirada hoos hoos ii jirtay inaa caad u duubayaan u maleynaya laakiin geedka inta ina soo saara soo waa kaasaa gacanta la ku riixaya ujeedaan bac iyo waxaas kuma shubin markaan gabal yaraan soo jaranayaa markaan geedka ku dhex rida suulkayga la ku riixaya hadduu gacanta kaasoo raacraacay lacala saliidaan marsanay laakiin isagaa baadi saliid le saliid loo qasay soo marka sidaas ayaan kusoo dhameynayaa asxaabtayda qaaliga waan iniga raali gelinayaa fiidiyoga inaan host kasoo geliyey aan si fiican inii la wadaagin soo laakiin gadaal baa ka hagaajiyey markaan dhinaca qeybta marka kaleeta ayaan arkay in kaamirada hoose ay iigu jirto waan iniga hagaajiyey soo waxaan ila leeyahay sorry marka sidaas markaa soo yeelay saasaan suulka ugu riixayaa hadhow waxaan rabaa gadaal inaan wax kale kaga samaysto ayla arkaysaan asxaabtayda kulligood markaan soo hoos saaro farteyda ayaan saan ugu riixayaa waad ila arkaysaanba soo waxaan leeyahay rajeynayaa inaad ka heli doontaan fiidiyooga si degnaana ugu bogan doontaan asxaabtayda sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay foornada waxaa ugeeyay 200 kor iyo hoos sida quruxda badan inoogu gudubtay waa ujeedaa lagama sheekeyn karo asxaabtayda qaaliga ah soo waxaan soo qaatay strawberry adiga hadaad chocolate waad isticmaali kartaa soo marka meeshaas hadaati aan sida ka dhiganayo farta ugu riixay ayaan kusoo shubayaa sidaan ku deesan kartaa hadaa rabtid noo isdul saari kartaa
soo hadda waa inuu tusaayaa aniga si aan ka dhigan doono. Markaan ku soo oo ku shushubo aan isla qeyb ayaan diyaarsanaa, qeybta kalena kuma shubaayo. Waxaad ku samayn doono ila arkaysaan asxaabtayda. Soo hadda ayaad arki doontaan hal xabo ayaan soo qabanayaa. Waxaan iniga tusi doonaa sidaan u samayn doono. Markaan saa ugu shubo waxaan soo qaadayaa qeybta kale hadday aan kor kuugu shubaayay. Sidaas ayaan isku dul saarayaa, lagama sheekeyn karo. Ayaan kusoo wada dhameynaa. Waad ila arki doontaa quruxdiisa sidoo kusoo bixi doono. Waakaasaa waa inii tusoo si fiican aan ku dhahay. Sidaana kusoo wada dhameynayaa asxaabtiida qaaliya. Daad waad ku deysan kartaa hal xaba ayaad kor ugu shuban kartaa. Waa isku mid. Sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay asxaabtayda qaaliga ah. Buskud hal xabo kun ku sameyso 5 daqiiqana kusoo kala tuuraalaha dhexdiisa waad aragtaan biseel waaye innaba caadi maaha. Videogan fadlan hadda intaana lasoo gaartay aadna ka heshay laagta sheerka ha inaga ilaabin, subscribe haddaana soo dhihinana soo dheh. Videogan fiidooga xiga intaa ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.